qofka muslimka ayda lacaayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, diilkiisana waaba lagu galo, waaba rasuulku yidhi. Marka dadka muslimiinta walaal waa walaalo, ilaahay baa walaalo ka dhigay. Waa inaad naftaada ha u noolaan. Waxaa tidhaahdaa anigu han walaalkay baan u noolahay, waxaan hayana walaalkay baan u hayaa. Ghazwati Yarmuk, saddex nin oo asxaabtii nabiga maxamed ka mid ah ayaa dhaawac halis lagu soo gaaray. Marka kii horeeya la gaaray wuxuu leeyahay biyo igu qabta Cikrimu ahaa,